ma leedahay ganacsi online ah ma jeceshahay inaad samayso dhisayno noocan oo kale adoo isticmaalaya Photoshop haddaba waxaan ku tusi doonaa muuqaalkan qaabka loo sameeyo designkan fudud ee aadka u quruxda badan leh file baad tegaysaa new baa oranaysaa deetana cabirkaas ayaa dooranaysaa create baan leeyahay deetana marka koowaad saacaddii ayaan soo qaadanaya aan xayeysiinayay deetana waxaan soo dhex dhigayaa designkayga markaan saa usoo dhex dhigo waxaan ku xigsiinayaa shape deetana shapeki markaan qaabkaa usoo doorto midabkiisa waxaan ka dhigayaa midabka midowga xiga intaa markaan soo sameeyo waxaan hoos marinayaa shapekayga saacadda anigoo isticmaalaya layers intaa markaan sameeyo waxaan ku darayaa markaa shapeska dambe texture-kaasaan ku darayaa muuqaalkayga deetana waxaan sameynayaa simboly circle baan tegayaa halkaa centerka anoo ka bilaabaya qaabkaasaan u dhigayaa markaan u dhigo filkan iska xidhayaa deetana stroke baan shidayaa ama midabkii ka dhigaya deetana waxaan ka dhigayaa strokegayga sizekiisa conton baan ka dhigaya intaa markaan sameeyo waxaan hoos marinayaa saacadda iyo shapeka dabadooda intaa markaan sameeyo waxaan yareynayaa opacity-gaygan aada u yareynayaa deetana waan koobiyeynayaa control J deetana shift iyo alta anigoo haya ayaan kala bixinayaa haddana control J shift iyo altaan qabanayaa saasaan kala bixinayaa intaa markaan sameeyo waxaan isku xidhayaa saddexdeeda shape right click baan siinaya convert smart object baan leeyahay deetana waxaan tegayaa filter deetana waxaan u bedelayaa buller iyo Gaussian buller baan ka bedelayaa intaa markaan sameeyo waxaan shapeska ayaan ku darayaa deetana shapekan colorkiisa waxaan ka dhigayaa midabkaas deetana waxaan soo kormarinayaa saacadda dusheeda intaa markaan sameeyo shapekaas uu ka duwayay shapeka kale waxaa ku jira buller baa ku jira buller motion baan dooranaya markaas deetana motionkayga waan yar korinayaa 11 baan ka dhigayaa intaa markaan sameeyo waan koobiyeynayaa qoraalku maan ku daraya markaas waaye kanna koobiye deetana imika qoraalkii maan ku daraya